wasiirka amniga maamulka galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowlad goboleedkii Saudi Arabia qorshe deegaanada Al-Shabaab ay ka qabsadeen loogu sameeyay maamulo ka shaqeeya iyo helista adeegyada aasaasiga ah. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Amaara ee koonfurta gobolka Mudug isla markaasina hoos tagtay degmada Xarar Dheere ayaa sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen xaqiijinta amniga, haatana ay magaaladu tahay mid nabdoon oo nabadgelyadeeda la isku halayn karo. Axmed Macalin Fiiqa ayaa Xuseen magaalada Amaara laga hirgelin doono saldhig booliis, xarumaha caafimaad iyo waxbarasho, iyo waxyaabaha kale ee bulshada u baahan tahay, maadaama ay Al-Shabaab kal hore baabi'iyeen goobii bulshada looga adeegi jiray. Ciidamada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta galmudug ayaa sheegay inay ku sii soconayaan howlgallada ka socda deegaanada ay joogaan Al-Shabaab. Howlgalka ka socda gobolka Mudug oo socday dhowr toddobaad ayaa waxaa ka qayb galay diyaaradaha duuliyo la'aanta ee Maraykanka oo halkaasi ka fuliyay saddex duqeymo oo ay la eegteen deegaanada ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa banaan Star. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.